warbaahintu waa inay xisaabtantaa kii shalay balanteena ka soo bixi waayay inaan maanta balan kale ku celino ilama haboona warbaahintu warbaahin madbaxan la isku wada jirtaa aan wax kale warbaahintu sida Mareykanka laba haw kala baxdo mid xisbi taageerto midba xisbi taageerto sida CNN ama Fox oo kale oo yaa la isku jiri inta labada haw kala baxdaba isbaldo doon iyo kuwa la isbaldo doon ma jira ee taa muhaafida warbaahin badan halka ay ka hadashay duruufo badan baa la sheegtay warbaahintu waxa ku loo shaahay waa duruufaha adag ee soo martay anigu hadalka hadal badan oo dhamaayo dhowr qodob maan taabanaya kulli casuumadahan xisbiyadu inoo fidiyeen ama wadan ihaato ama kulmiyo haato way badan yihiin dhowr jir hore ahaayeen wadan waa tii saddexaad ama waa tii labaad anigu warbaahinta talan u soo jeedinayaa iyadaana ku badinaya inta badan kulli waxaan halkan ka hadalay in warbaahinta la xiro dhibaato loo geysto ballamahan laga soo bixin maanta doorasha la gelayaa waa la tartamayaa warbaahintu waa inay xisaabtantaa kii shalay ballanteena ka soo bixi waayey inaan maanta ballan kale ku celino ilama haboona ee ka cusub ee tartamaya ee ballanta cusub inoo qaadaya in aynu isaga tijaabino ayaa muhiima ballamihii hore way baabeen toddoba sano way soo dhammaatay mustaqbalka laga hadlayaa taas waa laba ta kale aan ka hadlay waxay warbaahintu warbaahin madbaxan la isku wada jirtaa aan wax kale warbaahintu sida Mareykanka laba haw kala baxdo mid xisbi taageerto midba xisbi taageerto sida CNN ama Fox oo kale oo yaa la isku jirin war cad loo kala baxo qol kasta taageerayaasha ha raacdo qol kasta rakeeda ha raacdo ani taas waa tala soo jeedina oo warbaahintu labada haw kala baxdaba isbaldo doon iyo kuwa la isbaddo doon ma jira ee taa muxaafida haddii kale saas isugu dhex jirayna intaas waa inta anigu xisbiga wadan waxaan leeyahay talo badan sii maayo waxa la idinka doonayaa dowladda maanta joogta dowlad dhaanta waxaad doontaan qabta laakiin dadku waxay idinka sugayaan dowladda kulmiye ee maanta joogta dowlad dhaanta inaad la timaadaan ummadda wax u qabataan isbeddel cusub keentaan isbeddelku uu ka duwanaado kuwii hore ee la sheegay maalin kasta isbeddel baynu doonaynaa waxaa la sugayaa isbeddelka wadani ma ka duwanaan doonaa kuwii hore ma sida kaas unbu noqon doona taasina taa intaasaan kaga gudbayaa hal qodob baan ku soo gabagabaynayaa saaxiibkay muu kacayto badri saaxiibka badri wax kale isku maalu haysan dhinaca dhexdhexaadka usoo yaro dhowo baan lahaawn dhinaca isku badin ee dhinaca usoo yaro dhowo ta kale waxaan idiin sheegayaa adduunka wax dhexdhexaad la yidhaahay maba jiraba waxba yaloo dhexdhexaad ku meeraalaysan adduunka saxaafad dhexdhexaadi ma jirto wax dhexdhexaadina ma jirta labada dhinac dhinacu hala raaco wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Demi soçar. Demi ya, o da şimdi bir de söylerler. Demi, bir de